Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta aan jecelnahay meel walbo adduunka dacladiisa aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha. Qodobada aan idinkugu haynane waxaa ka mid ah kooxaha heerka labaad u dhacay horyaalka Premier League iyo kooxaha soo dallacay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeena, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, la share garaysid asxaabtaada, haddii aad ka heshayna commenti aad noo soo reebtid. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha. Aan ku bilowno tababaraha rugcadayga halyayga kooxda Manchester United, Sir Alex Ferguson ayaa iska cafiyey Jurgen Klopp qisa cajiiba kadib markii ay horyaalka 1990kii ugu dambeysay. Liverpool ayaa si raaxa leh waxay ku qaaday horyaalka Premier League. Kadibna Jurgen Klopp ayaa habeenkii la siiyey koobka waxa uu wacay tababare Sir Alex Ferguson oo hurdayo, saacaduna ay maraysay 3 saac iyo wax la jiro. Kadib shalay ayuu wuxuu Alex Ferguson guddoonsiinayay bilad tababarihii ugu fiicnaa tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp. Kadibna Sir Alex Ferguson ayaa hadal yar oo wuxuu soo raaciyay ah: Jurgen Klopp, waan ku cafiyey hurdadii aad iga toosisay, waxaadna tahay tababare wanaagsan kadib markii aad ku hogaamisay kooxda Liverpool muddo 30 sanado kadib koobka horyaalka Premier League. Kadibna Jurgen Klopp ayaa wuxuu qaatay hadalkii asiga oo u mahad celiyey tababarihii hore ee Manchester United Sir Alex Ferguson. Waxa uuna sheegay in uu la kulmay hadda ka hor. Ma ogi ayuu yidhi inuu xasuusto iyo in kale Sir Alex Ferguson, laakiin aniga waa xasuustaa. Haddaysan ahaan lahayn ama uusan ahaan lahayn tababare Liverpool, waxaan ammaan ballaaran u gudbinayaa ayuu yidhi tababaraha halyayga Manchester United Sir Alex Ferguson, oo yidhi tababare aan arko tababarihii ugu fiicnaa. Mar ayuu igu ballamiyey qado casuumad ah, aad iyo aad ayaan u xasuustaa ayuu yidhi. Waxa oo kale oo Jurgen Klopp hadalkiisa ku daray: waxaan u caabudi lahaa sida baadari. Ayuu hadalkiisa kusoo koobay tababarihii Liverpool ee Jurgen Klopp. Kooxda Leeds United ayaa iyadana u soo dalacday horyaalka Premier League muddo 12 sannadood kadib. Hase yeeshee, kooxaha ka dhacay Premier League waxaa weeye Norwich City iyo kooxda la yiraahdo Bournemouth iyo Norwich City. 3daas koox ayaa ka dhacay horyaalka Premier League. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeenii faaqidaada cayaaraha.